وسير كارمها قدها تمريض الصومال الآن محمد نور عن رأى دور ومالين تسالة هاي سوق عري مقالة برعي سوق ونو يمي حالين تمدهارات دي يسر رقي ربشدا يسوابي دمشي يداو عن تيينو دميو وحانو سعب سميل او بلامي كل ما قوني قوني او الله يهلان يا غيباء كالدوان يا برشدا وحانو ساك سير صحافة دمشو كاهل لي يشيقو لها ديگان كي مقالة برعو وحي كوال هالين امنيق مقالة اسدحقلين تبرشدا يسيدو اللي سوحر لها لامها دولة دي قبل يقو لها ديگان كالو وانا دي حبور الحاوض الشغين وسيرك عرماء قداعة مريد الصومالي لان محمد نور عرالة دور مركي وصوي الله عليه شركو ايو صحافة الله اللي وحانا هذا الذي سيكم دحا بسم الله الرحمن الرحيم كنتي دي واختي هنو وحالك الكدعي وحوغا دي اسم دعا اياك ايمي شقاقة اتمي تطبع صدر الطي ناوع با ايمي وحانو صباحي سيدك دقسي عن ارهنكا si ana rinkaa wuxuu uga xaliyo hawshaas aan uga xaliyo runtii talaabooyin badan oo aanu qabannay waxay keentay inay xasisho wixii dhacay waa dhacay laakiin waxa weeye waxa noo qabsoonay in kalsoonidii bulshada iyo deganaanshihii magaalada la soo celiyo labadiiba waa soo noqdeen isla shalayba waqti badan laguma qaadan waxaanu la kulannay dhammaan darafyadii dadkii wax gaadheen dadku ka dhinteen ama qofkii dhintay eheladiisii iyo labadii qof ee dhaawac ahaa wixii dhacay gacan marin baanu dee marinay waayo dee waxa weeye wixii go'ay naftii go'day lama soo celin karo laakiin waxa weeye wixii dambe inaynu sulux iyo wanaag ku qaadno tii waxa dhacay gaadiid baa adigu wax kala duwan iyo dee dhagaxaan iyo tuurtuur iyo ku dhacday ilaa hal gaari oo boolis ku leeyahay ilaa 12 gaari oo dad shacabi leeyihiin baa waxyaabo kala duwan gaaray mid muraayad oo dhalin ka jabtay mid dhagax ku dhacay mid badda waxyaaba kala duwan gaadhay dhammaanna waxa weeye dhagax lagu tuuray waana dee shaqaaqada inta u fududo marka geeriy timaado waxyaabaha noocaasi waxay noqon doonaan wax wejiga labaad la galo marka runtii dee dhib weynoo kalama dhicin laakiin inahaasaa ka dhacday laakiin waxaa ilaahay wax lagu mahadiyaa inay shalayba magaaladu ay deganayd in kalsoonidii iyo walaalnimadii iyo deganaanshii sirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda somaliland maxamed nuur carraala duun maray saxaafaddu wax ka weydiisay ciidii bixisay markii ciidanka araryadu ku yimaadeen goobta horta araryo wax kale maaha waa ciidan ka tirsan ciidanka booliisku maqlan kale waa ciidan qabaa tababarka oo ka tirsan ciidanka booliiska waxay wuxuu saaran yihiin oo awooddooda shaqo tahay shaqo kastoo ciidanka booliisku leeyahay marka cid amar ay ka sugayaan wixii nabadgelya darreha dhacda kastabaate wasiirka arrimaha gudaha maxamed nuur carraala duur ayaa u muuqda mid wax badan u qabsameen intii uu ku sugnaa magaalada